Ibrahim Guudle Isxaaq. Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame oo ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kooxo dhagar qabiyaal ah waxa ay ku dileen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Dilka marxuumadda ayaa Allah u naxariistay waxa geystay sida dad goobjoogayaal ay warbaahinta u sheegeen kooxo dhagar qabiyaal oo ku hubaysnaa qoryaha AK47 iyo BKM iyagoo rasaas hubiyay gaariga ay saarneed. Allah u naxariistay xildhibaanad Saado Cali Warsame waxaana halkaasi ku geeriyooday Allah u naxariistay marxuumad Saado Cali Warsame iyo mid ka mid ahaa shaqaalaha baarlamaanka oo xilligaas ay wada socdeen. Dilka kadib ayaa waxa goobta soo buux dhaafiyay dadweyne isugu soo baxay goobta dilka uu ka dhacay iyo saraakiil waxaana taliyaha saldhigga degmada Hodan Maxamed Daahir oo warbaahinta goobta kula hadlay uu sheegay in ay wadaan baaritaano ku aadan cidii dilka marxuumadda ka dambeysay isagoo sheegay in cadaaladda la horkeeni doono. sidaa kaysaanba waxa meesha ku dhintay dad mas'uuliyiin ah inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun leenahay waxa falkaas u geystay dad alxalaawayaal waxaad arkaysaan gurmadka ay fidinayaan ciidamada amnigu shaqada booliiskuna waxa weeye sidaba ka daba tag iyo ka hortag insha Allah ta'ala waxaan ku jirnaa ka daba tagii macluumaad badan waa haynaa information badan waa haynaa waan helaynaa daalad waxaan rajaynaynaa si degdeg ah inaan soo qabanno nimankii falkan geystay waxa weeye hawshaas ayada waa ku jirnaa waana tilmaamihii iyo barnaamijkii falkaas laga geystay iyo gaadiidkii lagu geystay waan haynaa marka insha Allah ta'ala kulankiisa kale waxaan rajaynaynaa inaan soo hortaagno